xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee xisbiga wadani uga soo baxay gobolka Sanaag ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku ammaanay qabsoomidda doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday Soomaaliland, waxaana uu si adag uga hadlay isla markaasina wax laga xumaado ku tilmaamay dad uu ku sheegay in ay yihiin dilaala doonaya in fikirka musharixiinta soo baxay ay ku iibsadaan dhaqaale. Waxaa raacay qodob xumaynaya oo ka dhigaya aad u kharibaya raacay. Qodobkaasi wuxuu yahay xildhibaanadii la soo doortay waa xildhibaano sharaf leh, waa xildhibaano karaamo leh, waa xildhibaano xasaanad leh. Bulshada iyo xukuumaddu labaduba khalad bay ka fahamsan yihiin xildhibaanada. Su'aasha u badan ee lagu weydiinayo waxa weeyaan xildhibaanadii oo la kala iibsanayo. Waxaan isweydiinayay xalay ilaa habeen hore, ilaa dhowr habeen u dambeeyey, goormay xildhibaanadii la soo doortay ay la mid noqdeen xoolihii daabax ahaaye saliidda lagu kala iibsan jiray, saliidda Hargeysa, xoolihii daabax ahaaye Arafada, iyo xildhibaanadii la doortay xasaanada lahaa ee ummaddu dhibta u mudatay in la doortaa, goormay isku meel noqdeen? Goormay noqdeen xildhibaanadii dad saylo taagan oo la iibsanayo? Waxaan leeyahay arrinkaas bulshaduna ha ka waantoodo, xukuumadda lafteeduna ha ka waantoodo. Waxay ku oranayaan xukuumaddu waxay u baahan tahay 12 xildhibaan ay soo iibsato. Waa erbixinta u badan ee jirta. Hadda ma aha 12 xildhibaan bay xukuumaddu u baahan tahay inay hesho iyo inay soo iibsato waa kala duwantahay. Marka lee xukuumaddu 12 xildhibaan bay u baahan tahay inay soo iibsato, sharafta iyo karaamada xildhibaanada meel weyn baa lagaga dhacay. Xildhibaanada la soo doortay waa xildhibaano ay tahay mudan qarankan inay meel gaadhsiiyaan. Erbixinta xataa looma isticmaali jirin xildhibaanada hadda ka tegaya meesha, waa la kala iibsanayaa. Ama xoolo daabaxa oo salada jooga xooladii Arafada ay noqdeen waa arrin adag runtii, waana arrin loo baahan yahay in laga waantoobo. Bulshaduna ha ka waantoodo, xukuumaddu ha ka waantoodo. Madaxweynaha waxaan leeyahay mudane madaxweyne, si wanaagsan baad doorasho u qabatay, dhaqaale fiican fiican baad gelisay doorashada, tacab badan baad gelisay, waxa kaa galay wax badan. Gadaal gadaal ha ka xumayn, dib ha ka xumayn sharafta karaamada xildhibaanada dhow. Xildhibaanadu waa xildhibaano la soo doortay, waana xildhibaano huwan sharaf iyo karaamo huwan. Xildhibaanadaas markay golaha galaan, ciddii maskaxdooda ay noqoto inay hogaaminayso ayay dooranayaan. Iyaga laguma gorgortami karo, meel baa lagugu laaluushayaa oo la siinayaa MCH ama la siinayaa mashruuc kale. Mashaariicdu xaq bay u leeyihiin dadku, dadka ha la gaadhsiiyo. Madaxweyne, waxaad u dhaaratay waxaa ka mid ah inaad ummaddaas gaadhsiiso dowladnimada ama surface-ka dowladeed aad gaadhsiiso waxyaabahaad u dhaaratay. Macnaheedu maaha inaad xildhibaanada hadda ku laaluushi kartid ama aad ku beerlaxawsan kartid. Mashruuc baan kuugu bedelayaa, dadku xaq bay u lahaayeen taa. Tan ah in barabaan ku hogaan doortona waa mid kaloo xaq qof kasta u leeyahay. Qofka 28 xildhibaan baa xaq u leh inay doortaan ciddii hag lahayd, iyagoo xor ah, iyagoo wax fargelin lagu samayn, iyagoon cidna rabshinin, iyadan cidna dhibinin, iyadoo cidna laaluushin, iyadoo cidna ku khasbinin. Dadka bilaa shaqada ee dhibaataysan ee baahan baan wax kuugu bedelayaa. Waxyaabaas waxyaaba aasaasiga ahay marka horeba ay ahayd in xukuumaddu ay qabato. Sidaas awgeed waxaa leeyahay madaxweyne, dhaqanka culture-ka ama qaab dhaqameedka dimuqraadiyadda inoo hagaaji. Guul baynu gaarnay, guusha haynaga xumaynina. Guusha waxaa xumayn kara erbixinta khaldan. Facebookaad ku arkaysaa xildhibaano iiba oo la kala iibsanayo ama waxyaabo lamid aad ku arki karaysaa. Madaxweyne haynaga xumaynina, dimuqraadiyad wanaagsan baa inoo dhacday. Qodobka u dambeeya raacinaya waxa weeye, waxaa jira, waxaan u baahanay inaan kobcino xisbinimada, waxaan u baahanay inaan qabyaaladda la dagaalano. Marka la yidhaaho 2-3 xildhibaan oo kasoo baxay Been Hebli ha iskaga soo baxaan labada xisbi qaran ee mucaaradka, ha kasoo baxaan xildhibaanada Gabeelle laga soo doortay, kuwa Hargeysa laga soo doortay, ha iskaga yimaadaan. Oo madaxweyne, adigu aad oday u tahay qarankii, taas waxay noqonaysaa dibudhac. Dibudhac bay noqonay. Waxaana culture-ka iyo dhaqanka u baahan inay bedelo weeye. Waxaynu u baahnay inaan hore uga marno, aynu ka tallaabsano inaynu kobcino xisbinimada, inaynu qabyaaladda meesha ka saarno, in dadku ay helaan isbahaysiyo aan ku dhisnay reero, ay helaan isbahaysiyo ku dhisan axsaab. Xariirka Saar Televisionka Star Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farriinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel.
بان حساب تفرانية حرفضها وحصوصار حنانكي بلوشدة حير كنو إسلام يوما تكوح السلية لغالا عكت هذا دهبشي البانك إترناشنال كفرو دهبشي البانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفسمن أكاون كحرا أكون كاقة دهبشي البانك إنترناشنال أذيق عصر إيه دهب أذيقو استعمال إيه موبايل كاقة سمتن وحال أذيق إيه دهب لعقو قدري كرتا أكون كاقة لعقنا لقاقة صدري كرو ستو سنة وقال سعون كرتيد لغدقاق أكون كاقة دهبشي البانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاقة سمتن أذيق عصر إيه فورتي أو حواريه سو آدو سر إيه كنا استعمال ملكستا إيه مركستا فيديو كول فورتي ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group